guddi da wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer oo kulan isugu yimi magaalada Burco ayaa soo dhaweeyay go'aanka maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco kaga joojiyay bandhigga caweyska ee lagu qabto qaar ka mid ah hoteelada magaalada Burco gudoomiyaha guddi da wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage iyo xubnaha kale ee hay'adda ayaa sheegay in diinta islaamku reebtay heesaha iyo dhaqanada keenaya fasahaadka bulshada waa sida ay hadalka u yiraahdeen waxaan taageersanahay go'aanka ay soo saareen barasaabka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha deegaanka ee ku saabsanaa in la joojiyo hudheelada lagu tumanayo ee macaasidu ka dhacaysa habeenkii taas ayaan taageersanahay oo ujeedka aan u qabanay kulankan uu yahay maadaama annahay hay'adi wanaag farista iyo xumaan reebista waxaan raacsanahay taawano calbir wa taqwa ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وحي ولاكسنا إلا يسكو تاغيرو وحي حنا مركا إلا يسكو تاغيرين إلا يسكدقو أرنتا عاو فرناواتا هيدا هان وحان دوادا كوهينا أو أن لاي منستر نوعا وسارد أو قافت أيان قطر سنة هاي يقوبل كتوك دير وحان كوهال دينا مركا تاس إن منكك نوعا صدد كلا سو شعب حي عدة دونا بحان نوغدان إن إن كنا عارو إلهي نقول لعيسا دي أرنتا إن كا آمسنو udurrada ay jiraan oo ciqaab ay tahay abaarina maanta inagu bilowdeen ninka yiri waan tumaneynaa oo dhalinyaradeen u tumaynaa oo habeen walo jumcaha waa ku dheeleen uga tumaneynaa ku doona hanoqdee ilaahay agtiisana waxa weeye dambi weyn buu ka leeyahay inuu toobad keenaan uu soo jeedinayna caaymayno fogaaymayno way dadkii walaaleen wadanaha laakiin qofka xumaanta sameeyay in la toosiyo taasa diintina amreysa walaagana loo sheego hadii uu soo dhaafay inta dawladda wadanka maamusha dawladdaas umay markaa iyadana u deeyinaa dawladdana waa ku amaanayna go'aamada ay qaateen ee wanaaga markaasi xagga wanaaga u socda xumaantana inaga reebaya ayaan taageersanahay guud ahaan abuurme ilaa ceer gaaba ilaa laas caanood hay'addu isku xiranta waa ka shaqeeyaa la barbara isku mabda'no aan isku dastuurna waana marka waxaan leeyahay meel uu ka socotaa oo lagama ogol Hargeysa oo fasax ma aha lagama orka orgama lama ogola buurme lagama ogola ceer gaabo xumaan in la sameeyo marka taa waa ku boorinayna gobolada oo dhan in ka hawl galaan dawladda la shaqeeyaan iyo wasaad oo qaf dhalinyaradeena aan soo dhaweyno shaqo ay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin tusaale u baahan yihiin in la hagay u baahan yihiin in la fasaahadiyo ama xumaan loo horseedo oo lagu taageero oo mass media la galiyo uma baahnin dawlad ahaan iyo shacab ahaanba mulkiilayaasha hudheelada oo aan kula talinayo waxay u furteen in risq xalaal cunaan oo risq xalaal ka helaan oo Ilaahay u barakeeyo waxaan leeyahay iyagana wixii Ilaahay raali ka yahay ee aan macsi ahayn ee risqiinu xalaal ku noqonayo waxaan leeyahay risq xalaal doonta oo si xalaal u shaqeysta wixii Ilaahay ka cadeysinayo kara ee ummada fasahaadinayna ka fogaada in badan waxa dad badan ay ka dhawaajinayaan way leeyihiin burco culimo haysta wadaada haysta arinkaas waa been xana kama jiraan ma haysto culimo dawladda Soomaaliland baa xukunta iyaga marka ka taliya culimadu shacabka ay kamid yihiin masaajidada ay joogan waajib diin iyo Ilaahay faray bay gacanta ku hayaan oo ah inay ummada munkarkana u diidan wanaagana faraan ninkii maskaxdiisa ay ku jirto culimo haysto deenin waxa taa dawladda Soomaaliland iyo wadaadada doonaya inuu isku dhufto laakiin isku dhufan karimaysid ninka ilaa jaamac karaacin tii wuxuu nin caalami ah oo bulshadu aad u jeceshay oo wariyo magacbale weeyaan oo aad loo yaqaan oo bilada badan soo hoyay dalka sida daraadeed waxaan ugu baaqayna isagoo imika dani weyn ba inuu ma garanaysay daaci noqdo oo ma garanaysay dadka diinta ugu baaqo oo masaajidada dhiso oo ma garanaysay khaatumadiisa ka shaqeeyay si wanaagsan lahayd bacdamaaba wariyo magac bulshada dhexdeeda ku leeyahay inuu tan ku yeeshay inuu daaci noqdo hawsheen u dhanka u bedelo oo waxa ma garanaysay imika lagu xamanayay fasaadkii uu dheelada laga jaasayna uu iska joojiyo oo u bedelo mool ganacsi guri qurux badan bay dhiseen waa ku hambalyeynayna laakiin dawa inaan noqdo mid ma garanaysay macsi lagu qabanayay waa inuu noqdo mid la ganacsiga noocyada safara badan leh laga sameeyo waa fahmi kay saxirsi bulsha tv burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo tayo waa telesom